isku horimaadka maanta ku dhexmaray magaalada Laascaano oo duwantay iyo ciidamada Soomaaliland ayaa waxa ka dhashay khasaare lama filaan ah. Xogahoosi ayaa waxa ay sheegayaan in ay maalintii ugu adkayd u ahayd ciidamada garaadada ka amar qaata oo ay ku waayeen iska horimaadka in ka badan 200 askari. Garaadada ayaa iskaga fakaday magaalada Laascaano oo sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen waxana ay hadda ku sugan yihiin tuulada Saaxdheer oo hoos timaada gobolka Sool. Gudoomiyaha dibadmeerka ah Cabdirisaaq Khaliif oo aan raacin ayaa jahjahaynaya magaalada Laascaano oo qaybo ka mid ah ay qabsadeen ciidanka qaranka Soomaaliland. Warbixinteena waxa aynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada garaadada ka amar qaata mudooyinkii ugu dambeeyayna ku soo durdurayay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa iska horimaadkii saaka waxa uu geystay khasaarihii ugu weynaa. In ka badan 200 oo askari oo saraakiil iyo isugu jira dableyaal ayaana ku nafwaayay iska horimaadkaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku kulmeen magaalada Laascaano. Waxana ay u ahayd maalmihii ugu adkaa intii ay soo mareen ee gudaha Laascaano ay iskaga horimanayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in khasaaruhu intaasi ka badan yahay hase yeeshee minka aan la xaqiijin karin. ciidamada qaranka ee Soomaaliland ayaana waxa ay haystaan sanad military oo aanay iska difaaci karin ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaano qaybo ka mid ah. Waxana maanta ay wateen guutooyinka gudaha u galay magaalada Laascaano ee ka tirsan ciidanka qaranka qoriga loo yaqaan BM-ka. Kaasi oo aanay haba yaraatee haysan ciidamada garaadada ka amar qaata ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Gudoomiyihii dibadmeerka ahaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa isaguna waxa uu ku jahwareersan yahay xaaladda waqtigan xaadirka ah ka taagan magaalada Laascaano. Isaga oo halkaasi ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay waqtigan xaadirka ah ay qaybo ka mid ah la wareegeen ciidanka qaranka Soomaaliland. Iyadoo ilo wareediyadu ay intaasi ku darayaan garaadadii inay xarun ka dhigteen magaalada Saaxdheer maadaama oo aanay isku halleyn karin Laascaano. Mustar Khaliif oo aan hayn wajiga uu Soomaaliland kula soo laabto iyo mid uu garaadada ku raaco ayaana meel dhexe taagan sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen. Mas'uulka kan oo dana siyaasadeed kale Budlaan Soomaaliya iyo sida oo kale xukuumadda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu dhinaca u jahaysan doono maadaama oo Soomaaliland inuu dib ugu soo laabto aanay qorshaha ugu jirin. Wixii wararaha ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.